Weydiimaha mudan in laga warceliyo ee u yaalla waxgaradka madaxda dowladda iyo cid kasta oo dareensan waxa socda waxaa ka mid ah: maxaa looga haajirayaa deegaanada Puntland? Maxaa dhalinyaradu ugu bareerayaan halista tahriibka? Maxaa ganacsatadu u rarayaan malaayiin lacag ah iyagoo maal gashanaya Kenya, Zambia ilaa Congo? Maxaa qoysasku uga guurayaan Puntland? Aaway mas'uuliyaddii dowladda? Yaa u maqan dadka iyo deegaanka? Waa weydiimo mudan in jawaabo loo helo si loo helo xal waara oo dadka deegaanada Puntland u helaan nolol ay ka helaan dhulkooda, kana maarmaan aadidda iyo u guuridda qoysaska iyo dhalinyarada ee dalalka Geeska Afrika. Sida aan ka soo xigtay qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee Puntland, dadka ugu badan ee ka baxa deegaanada Puntland sanado ka hor waxay u baxayeen daryeel caafimaad iyagoo aadaya Itoobiya iyo Hindiya, balse sanadahan waxaa dadka ugu badan ee ka baxa garoomada diyaaradaha ee Garowe iyo Boosaaso oo gaalkacyo lagu daray ay u baxaan raadinta nolol ka wanaagsan midda ay ku haystaan deegaanada Puntland, waana mid mudan in ay dib u eegaan cid kasta oo lexejeclo ka leh. Si aan xog faahfaahsan u helno, waa muhiim inaan eegno dhowr arrimood oo dadka ku keenaya inay ka baxaan Puntland ayna aadaan waddamada kale ee Geeska Afrika. 1. Nolosha oo qaali ah guud ahaan Puntland. Puntland waa deegaan xasiloon marka laga hadlayo Soomaaliya, waxaase qaaliyoobay nolosha deegaanka oo ka sarreysa inta kale ee dalka. Maciishada, nolosha, qiimaha guryaha iyo dhulka, adeegyada korontada iyo biyaha ayaa meeshii ugu sarreysay gaaray. Garowe iyo Boosaaso ayaa safka hore kaga jira magaalooyinka Soomaaliya ee ugu sarreeya dhinaca korontada. 2. Waxbarasho qaali ah oo aan tayo lahayn iyo shaqo la'aan baahsan. Dhalinyaradii ugu badnayd ayaa ka baxday deegaanada Puntland, kuwaas oo qaybtood halis geliya naftooda. Inay dhalinyaradii ugu badnayd ka tagaan Puntland waxaa xoogagaalku ku sheegayaan inay dhinacyo kala duwan ka saamaysay bulshada. Dhaqaale tiro beel ah oo ku baxay dhalinyarada oo halis wajahay, jiilkii dhalinyarada ahaa oo boos weyn baneeyay, waana aafooyin sanadahan si weyn loo dareemi doono. Waxbarashada Puntland ayaa noqotay mid qaali ah, haddana xarumo waxbarasho oo ku yaal magaalooyinka waaweyn ee Puntland ayaa qarka u saaran inay xirmaan, sababtana waxaa lagu sheegay inay hayaanka dadku ka mid yihiin. 3. Dhaqaalihii Puntland oo dibadda u baxay iyo aafo aan lagu baraarugin. Bulshada Puntland waxaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ku socday hoos u dhac dhaqaale. 5 sano waxaan Puntland ka shaqayn lacagta shilinka Soomaaliga. Ganacsatadii deegaanka waxay u guureen waddamada Afrika iyagoo maal gashanaya Kenya, Zambia ilaa Congo, taas oo ka dhigan in malaayiin dollar oo ku wareegi jiray bulshada ay dibadda u baxday, waana halis aan qarsoonayn. Mashaariicdii Puntland ka heli jirtay kabka caalamka ku taageera Soomaaliya oo maqan sanado kadib markii xiriirka Puntland iyo dowladda federaalku uu gaaray halkii ugu hooseysay. 4. Doorkii waxgaradka iyo kii dowladda oo maqan. Madaxda Puntland oo marar kala duwan ka wareegay xaqiiqada ka jirta deegaanka ee ah hayaanka bulsheed ee aan dhaafin dhalinyaro, carruur, qoysas ilaa waayeel, xilli kastana sii siyaadi kara. Mas'uuliyiin ka mid ah kuwa Puntland ayaa marar kala duwan ku dooday in deegaanada Puntland ay ka jirto barwaaqo, balse waxaa warka madaxda loo arkay iska indhatirka xaaladda ka jirta deegaanka. Suldaan Siciid Maxamed Garaase oo ka mid ah dhaqanka Puntland iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah culimaaddinka Soomaaliyeed ayaa ku baaqay in si dhow wax looga qabto aafada cusub ee ku soo korortay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, taasi oo saameyn weyn ku reebaysa deegaanada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xaaladda xilligan ka jirta Puntland iyo halista lagu jiro, waxaase weli maqan doorkii dowladeed iyo kii waxgaradka Puntland ee ahayd in xaaladdan wax badan laga qabto si loo yareeyo socodka dadka loogana shaqeeyo sidii ay nolol jaban ugu heli lahaayeen deegaanadooda. Maxay dadku u doorteen dibadda? Su'aashan ayaa ah mid mudan in la isweydiiyo. Qoysaska ugu badan ee ka baxay Puntland ayaa u guuray magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa, Kampala ilaa Qaahira, oo dhammaantood caasimado u ah dalalka Kenya, Itoobiya, Uganda iyo Masar. Waxa ay ka siman yihiin in nolosha gudaha ee Puntland ka jirta ay ka qaalisan tahay meelaha ay tageen, ayna ka jaban yihiin adeegyada muhiimka u ah nolosha ee korontada iyo biyaha, waana midda ay tahay in ay weeleeyaan madaxda Puntland iyo waxgaradka deegaanku. Si loo joojiyo aafada socota ee aan kala reebayn bulshada, sooma mudna in aan laga aamusin waxa socda, loona midoobo sidii wax looga qaban lahaa iyo sidii loo joojin lahaa qulqulka muwaadiniinta Soomaaliyeed ee u haajiraya dalka dibaddiisa. Haddaba, sidee loo yareyn karaa ama loo joojin karaa aafadan? Aragtidaada nala wadaag.